maanta fursad ayay noo tahay inaan joogno garas baalay martire disho meel ku dhow oo aan dhagax dhigayno wadadan oo loogu magac daray wadada macaani hadii ila yiraahdo maadaama xaafada ay caan ku tahay macaani isbitaalada isbitaali macaani la yiraahdana uu ku yaallo isgool la yiraahdo macaani iyo jaamacad la yiraahdo macaanina waa laga furi doonaa saan rajaynaayo marka wadadu waa wadadii macaani laamigan intaa kadib isxilqaankii iyo isku tashigii aan mar hore ku dhawaaqnay oo ahay aan wax ku wada qabsanno ayay qayb ka mid a ayay tahay maanta meesha aan joogno ayaga ayaa isxilqaamay akhyaarta halkaan joogta ayagaa fulinaayo ayagaana ku dhawaaqay inay maaragtay isxilqaan aan waddadan ku dhisayno wayna ku mahadsan yihiin waan uga mahad celinayaa waxaana rajaynayaa garas baalley dhinacyadeeda midig iyo bidix marka la fiirshaba inay wada laami noqoto waxaan kaloon kula dardaarmayaa inay ka reebaan meel kastaba inay dhul yar oo beer noqon karto inay ka sameeyaan waddaduna inay masaafadii loogu talagalay ama masaaxadii loogu talagalay inaysan ka yaraan dadweynaha soo galo bulshada soo gashana inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo si waddada ay u noqoto waddo oo dadku maaragtay ay mari karaan oo aan dhinacyada laga soo degin iyo dhexda intaa kadib haddii ay u sameeyaan abaar haddii la socdaba meel yar oo dhul bannaan loo xiro oo laba boos saddex boos afar boos oo beer laga dhigo deegaanka iyo degmadaba way ku quruxsanaanaysaa marka waxaan codsanaynaa iyadana sidaas in la yeelo marka waa mahadsan tihiin waddada waa noo dhagax dhigan tahay waxaan rajaynaynaa insaa marka laga bilaabo maanta in shaqada ay bilaabato shirkadda albruuj ee qaban doonta shaqadan iyaduna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa howlo badan ayay nala qabatay meel badanna shaqan ka wada wadnaa iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin marka dadweyne iyo maamulkood iyo akhyaartood iyo ganacsatadood iyo culimmadood iyo brofesoradoodii kulligoodba waa howl ay u wada dhan yihiin waana ku mahadsan yihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu